magaalada muqdisho ee caasimadda dalka dhawaan waxa soo gaaray ku dhawaad 3000 oo askari oo ah ciidamada tabar ku soo qaatay dalka Uganda isla markaana dhawaan halkaas tabar ku soo xiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ciidamadani ayaa shalay iyo maanta waxay soo gaareen magaalada muqdisho waxa ayna qayb ka noqon doonaan howlgalka wajiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab dhan kale gobolka Galgaduud waxa ka socda abaabul xoogan kaasi oo lagu diyaar garoobayo wajiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab kadib markii uu shalay soo gaaray magaalooyinka Galcad iyo soo kale Caleer taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Ibrahim Sheikh Muhiuddin Adu taliyaha ayaa halkaas waxa uu ka wadaa qorshe lagu doonayo in lagu bilaabo wajiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab kaasi oo dawladda federaalka Soomaaliya ku doonayso inay gacanta kula dhigto degmooyinka Eelbuur iyo Galhareere oo ah labada degmo oo kooxda Al-Shabaab ay haatka soo yihiin galmudug 3000 ee askari ee dhawaan tababarka lagu soo xiray dalka Uganda isla markaasina maanta iyo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaana waxay yihiin ciidamo ka mid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadan ayaana xoojin doona wajiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab maadaama dalka uu dhawaan ka bilaabo doona wajiga labaad bilihii la soo dhaafay waxa hakad ku jiray wajiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab iyadoon isbeddel lagu sameeyay saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada xoogga dalka sida in la beddelay tariyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale tariyaha ciidamada dhulka saraakiishan cusub oo madaxweynuhu soo magacaabay ayaa habeen hore madaxweynuhu waxa uu kulan xasaasi ah kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya kulankaas oo looga hadlayay dardargelinta wajiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab kaasi oo la filayo in laga daafuro ama laga bilaabo galmudug taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed safarka oo shalay ku soo gaaray deegaanada galmudug waxa ku helinaya saraakiil Mareykan ah ayadoona Mareykan ay fadhigooda ugu weyn ay ku yeelanayaan Galgaduud ay ka dhigteen magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud halkaas oo si toos ah u soo degi doonaan ama ay uga duuli doonaan diyaaradaha duqeymaha ee Mareykanka wajiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaana waxa la filayaa inay qayb ka noqdaan diyaaradaha Mareykanka oo markii hore u qayb uga ahaa wajiga koowaad ee dagaalka sidoo kale wajigan waxa la filayaa inay ku soo biiraan diyaaradaha qumaadka u kacay ee dagaalka oo ay leeyihiin dowladda aan walaalahanahay ee Turkey diyaaradahan ayaana waxa la filayaa inay duqeymo ka geystaan fariisimaha ay ku dhumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab sidoo kale wajiga labaad iyadana waxa la filayaa inay qayb ka noqdaan midowga howlgalka Afrika ee ADMIS kuwaas oo isugu jira ciidamada Djibouti, ciidamada Ethiopia iyo sidoo kale ciidamada Uganda. Ciidamadan ayaa qayb waxa la filayaa inay ka noqon doonaan dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab oo si weyn uga bilaabo doono galmudug. Dhan kale xogaha aan helin ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud oo saaka bilaawday dhaqdhaqaaq xoogan kaas oo ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ku doonayaan in maalmaha soo socda ay ku gaaraan deegaanka Cusweyn oo ah fariisinta kooxda Al-Shabaab ay markaas ka soo abaabulaan weerar ay ku qaadaan Galcad iyo sidoo kale Ceeleer iyo deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud Al-Shabaab ayaa dhowr mar weerar qorsheysan waxa ay ka soo qaadeen deegaanka Cusweyn oo ka mid ah deegaanada hoosaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ayagoona weeraradaas ku beegsaday Masagawa Ceeleer iyo sidoo kale magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud laakiinse qorshaha wajiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la filayaa in lagu bartilmaameysado fariisinta ay kooxdu ku leedahay deegaanka Cusweyn ee gobolka Galgaduud.